kulankan ay yeesheen odayaasha iyo waxgaradka bulshada deegaanka Jaraajila ee degmada Faafi ayaa ahaa mid taageero loogu muujinayay qorshe uu bangiga adduunka lacag magdhow ah ku siinayo dadka deegaanada martigeliyay qaxootiga ee Dhadhaab iyo Faafi oo iyagu horay u codsaday in magdhow laga siiyo muddadii 30 sano ku dhaweyd ee qaxootiga uu ku noolaa deegaanadooda. Odayaasha kulanka isugu yimid ayaa dhinaca kale eedeyn u jeeday mas-uuliyiin ay sheegeen in ay carqaladeynayaan dhaqaalaha deegaankooda la siinayo. Magacaygu waxaa la yiraahdaa Nuur Barre Cali, waxaan ahay kansale hore ee Faafi. Waxaan ka soo hadlayaa Xagardheera oo ka tirsan Jaraajila Division, Faafi Sub County. Waxaan rabaa inaan ka hadlo warar la soo gaaray oo maaragtay ku saabsan arrimaha World Bank, waxyaalihii mashruuci aan ka sugayna 30 sano. Haddaan nahay dadkan maaragtay reer Faafi, maaragtay Gaarisa, haddaan amba reer Faafi, haddaan nahay reer Jaraajila Division, haddaan nahay burburgeen ayaa nagu dhacay 30 sano. Qaxootiga ayaa na dhex deganaay, dhirt iyo daad lagu xoo dhanba way baabeen, xoolihii way yaraadeen. Magdhow ayay maaragtay World Bank, bangiga adduunka, ayuu noogu deeqay, noo gartay inuu bixiyo, kaasoo loogu magac daray sida ifooto iyo maaragtay kambacoos xeryahaas lagu magacaabay. Muddo badan aan sugeyna arrintii, muddo badan aan sugeyna Barbosa loo qoray madaxda horeysay ee deegaanka ay qoreen, oo hadda soo horsato soo dhowaatay, ayaan maqalay dad maaragtay ka hadlahayo arrintaas. Hooleyahay madaxweynaha ayaan u diray maaragtay warqad oo arrintaas waxaan rabaa in la joojiyo. Reer Faafi lagalama tashanin, ruuxa asaga waa gelar aad aan u jecleyn aan doorano oo wimin reebku waaye. Gabadha ayuuda ee arrintaa ka hadlahayso, markay hadda horumarka hadda ee World Bank ay ka hadlayso dhaqaalahaas yar oo noo soo baxay ay hadda ka hadlayso, waxay horo faraha bannaa oon aan ka tawanayn aaway, doorashadii aan dooranay aaway. Buungeega meeshan waa Cabdikariin Cusmaan Rabti, kan kale ee burburka labaad ku dhacana waa Dr. Daahiyo Ducaare. Labadaas buungee ayaan annaga tixgelinaynaa, kuwaas aanan aqoonsannahay, kuwaas ayaanan garab u nahay, kuwaas ayaana deegaankan burburka ku dhacay laga soo doortay. Waxaa la yiraahdaa magacayga Xuseen Ciise Allan, waa Jaraajila Division, Faafi District. Waxaan ahay odayaasha ka timid tuulada la yiraahdo Caalin Johor. Intaa waxaan u maleyn MP-yaasheenni, MP-ga hadda Cabdikariin ku fadhiyo iyo Daahiye, intaa shir un baa la qaadanayna dadweynuhu iyo wixii baryootan aan ku jirnay. Adduunka hadduu noo ogolaaday maanta magna wax la yiraahdo bogiga sare inuu nagala soo siiyo xoolaha, ayaga dadkii magdhowa loo siinaya u baahan yahay, waana la sugayo. Dadka hadda siyaasi geliya ee meelaha ka joogsaday ee magaceeda nagala magacdabay wumin reebka aan ka dooranay meeshan aan joogno Carab Suudi, hana ma leeyahay maalinkan doorano baa noogu dambaysay meena imaanay. Haddii ayada wax mid ee ka aragtay odayaasha way joogaan shalay doorteena meeshan, dadku waxaa inay u imaatay tala nasiisa yaa ku reenayd. Ayadoo dhicin hadday meesha hadda waraaq baan u qorin madaxweyne, aad bay u qaldantay. Waxaan leenahay arrinta iyada ha ka noqoto dabada, annaga wax naga halaynaysa, annagana dhibdo keenan. Anla magacayga hala yara Cabdi Xasan Barre, waxaan deganahay Jaraajila Ward Caalin Johor. waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno waxyaalahan hadda maanta ilaa ogeysataa dalinka la socdoon ee laga hadlayo oo mina dhiyaha la geliyo maqaalkii soo baxe Faafi Ward iyo Jaraajila Ward soo baxe ee meji maanta burburka maanta ilaa ogeysataa 20 sano dhowr iyo 20 sano burbur aheyd wuxuu isoo baxay maalintii la horjoogsado inuu ilaa ogeysataa arrintaas waa arrintaas aan aad u xunahay. Halaan haya arrintaas waa ilaahay meesitaa annaga aabaana waxnahay Jaraajila iyo Faafi Ward Jaraajila, maanta meegaraan ku idin lahay arrintaas. Waxaan ku garab taaganahay Cabdikariin Cusmaan Rabti, nolaha laga soo doortay Faafi Ward. Mustaf Maxamed Xuseen, Mustaf Midaaye, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, gobolka Waqooyi Bari Kenya, Dhadhaab.